waa ku gurmanayna insha Allah dhigaaga iyo dhacaankaaga baan nahay anigu waa Texas baan jooga een hawl adagna waan ku jiray safar rawaan ahay wax kastana insha Allah inaan baajiyo bay noqonaysa oo ticket aan soo goosto insha Allah een marka ba say wax kugu dhaceen say wax kugu dhaceen ana ilageega nasiinay marka uu imaado ila hayda anaga qaar yaa geyna anaga safar u geyna soo yar yahay ila qaar ma ligeeyo xagee baan geynayaa buu yidhi xaflada geyna oo tahay haye marka socda xaflada ma geyni soo ligeeyo yar yahay xafladu geynaysa haye marka soo iga qaate abtigiis miyaa tiri haye asaga isbaanish miyaa mise waa Puerto Rico sida la ii sheegay waa Honduras maxaa la dhahaa Honduras waa dalka Honduras miyaa mise Honduras baa la sii la dhahaa dalka Honduras buu joogaa xaggees ku barateen maya cusada Honduras oo yahay meesha wuxuu dhahay Honduras aan ahay intees ku barateen ahay iskoolka isku barani mar hore markaas wuu baxay California aad markaas waxaa bartay cudnaan oo muslimnimada ras mazma dhahay iskuolkaad isku barateen asaga adigu ardayad miyaa tahay jaamacad miyaa dhamaysay jaamacaddana waa gasho miyaa marka ma iskuulkaas la dhigan jirteen asaga okay high schoolkaas ku barateen ma muslim baa mise waa gaal run sheeg gabadha badan bay saas ku dhacday oo marka la kaxaysanayo la dhahaa waalidka been loo sheegay la dhahaa muslim baa nahay nin aan muslim ahayn kabacdina kaniisadda yuulaada ama khamradiisu guriga ku cabaa gabadhiina way isku dhacaan ama halkaasay gaalnimo ku noqotaa sida gabar aan ku arkay ma taqaanaa gabar nin isbaanisha uu guursaday oo caruur dhashay oo gaalowday oo soomaaliya oan ku soo yani joogta organ borland waa taqaanaa baa laga yaaba dhowr caruur u dhashay oo hawiya ha ha farenka oo lagu dul lahay wakaas farenkeedu isbaanishka yahay ayadana waa ku kasaysaa miyaa adiguna waad kasaysaa miyaa way gaalowda ayadu laakiin adigu diintaadii weli ma haysataa weli adigu weli sidii muslim ma u tahay leh laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulla der okay ninkii marka inuu muslim yaa ogaaday inuu muslim yahay siciid caamir iyo isgo yaa markhaati ka ah odayaasha magaalada dadka reexa marka banaadiriga dadka halkaas jooga adiguna ma banaadiri baa taade banaadiri miyaa tahay muxuu yahay waayahay adigu marka diintaadii weli waad haysataa waa adiga hadda ashhadanaya ole laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah laakiin waa taqaanaa gabadhaas gaalowday oo ninkeedu isbaanishka iyo saaxiibaad ahaydeen iskuulka ayada isla dhigan jirteen okay xaaladaada nooga waran adigu ma indhoole dam abaa tahay ma socon kartaa masee xaalkaagu yahay okay yani hadda guri baad ku xiran tahay waayahay
ان امه الصوماليه ان سلالنا دتك جاليده هدي كسو وعان كليه لا خريدي سدا بروفيسور يعني ورسمايو قف كاستو كسو وعان ان غرياغا كفرين مغرتي marka islaali taxadar telefoonka gaana qofka wasiyay dadka sida professor warsame oo kale qofkii ku soo waxa tirada professor warsame telefoonkiisa sii dhe magratay aan professor warsame qofkii yaqaan telefoonkiisa aan garahan besh cali garahan besh marihan fadlan maya war cali ma aan ninku war waa urmidig war waa urmidig ruwaan ku khalday i'm sorry waaku khalday walaal in sha Allah taala haday ku iimaan waayaan laga yaabo inaan anigu aan soo baxo oo soo duulo oo kadis ku soo duulo oo aan Houston imaado in sha Allah taala in marka in Allah maca sabirin in wuxuu yiri halkaan mid wax soo ku yahay hadaan ka waraayaan waa ka waraayeen kooda gaaloobay iyo kooda daarood iyo muslimkii gaaloob hadaan qofka waxaan soo qorayo wadada ka waraayeen anigu aan ka waraayo ka naxayo oo silicaas aadna badeen idinku halkaana keenteen oo gabdheen isa yihiin maantana unukaal aad ku haysaan maxaa ila yaabaysaan anaa gabdhii yahuuye meel walba tii gaalowda daba taagane waryaa xishooda waryaa dal iyo dibadba waad gubteen gabdhiiniina waa kuwaas ilmeynaya oo silcaya waana isla qumantiin suufigiina iyo salafiiniyaniina itixaadkiina iyo ictisaamkiina iyo damil jadiidkiinu waa kuwa gabdhiini silcayo adduunada dacladeeda ku silcaya rag badna soo haysataan oo dagaal iyo xabad iyo aqooni badan soo haysataan islaynaysaano meel walbana ka tarxiilaysaano ka gudilaysaano ku kufsanaysaano dalkiina ku dayacdeen waa kuwa ajaanibta u galay agar gacali soo kow waxaan ku dardaarmayaa horta sabir iyo dulqaad ashahaadada iyo tawxiidkaaga qabso laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah magrad aabbaha markuu dhintay adeer gacaliso waan joogay magaaladii lagu aasayey magaalo u dhow caasimada oregon salem baan ka khudbeynayay waan joogay amran oo ilaah liisay iyo xamaada taleefonkan ka codsaday qabuuraha anigu waa ii dhawaayeen mana aqoonin waan ka codsaday labaatan jeer wax ku dhow baan soo wacay way iga qaban waayeen waxay maaqan wax iga qaban waayeen i don't know taleefonka igama isa qaban waayeen laakiin anigu maanta waa anigaan ka qabanaya oo idin gurmanaya taleefonka idinkoo iga qaban waayey marka anigu odaga maana amran baan wacayay oo iga qaban wayday iyo xamaada xamaadana taleefonka waa iga qaban waaye marka si kastaba haatee waan rabay odaga aaskiisa inaan ka qayb galo gurigeena waan imid gurigiina waan imid oo xaafadiina waan imid walaalkaa gurigiisa waan imid waan salaamay caruurta walaalkaa amran waan arkay waa dadka odaga waa usoo duceeyey ilaahay ha u naxariisto adigana sabir maanta aabo waa kaa dhintay annagoo dhanba aabo ku waa magarad yaa annagoo dhanba aabba ku adeer annagoo dhanba aabba ku waa magarad ilaahay ha u naxariista annagoo dhanba aabba ku waa magarad in sha allahu adeer waxaan kuu dardaarmay kow horta dhe inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun horta hore horta ashhadu dhe laa ilaha ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah dhe ashhadu an laa ilaha ila allah midda labaad waxaa dhahdaa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilahi iga daba dhe وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها مد صدحات واحد سميست ثلاثة سوما تكتد okay umul aa ku jirtaa oo umul shuba kaga qaatay umul indala inna lillah wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un umul indala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaad samaysaa ilaahay ku dayici maayo kow ilaahay wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waalsalaah
سمير كان قدر دار مي سلاد ما تكون كرتيد لكن دعاء بضي ما قرتي دعاء هذا فر بضي ما قرتي صبر نات كيسو اتكيسي اتكيسي بيشنس سيقول لهم يوسف كسو صوغ لايو كبحا ها ويس كبحا مد دير ويل مخنانا وكوي مانا مد بدن مد دير ويل تلا ونن وحادها عنق كاليجيس مكتاكي كرمس فرنا قلوا انا خويستو عنق يفيري هو ديبا حد المينا ميل بوجيه اسونا وكلنا اللي هيميا ها قري أسأي وأقول لك دقيني أي؟ لكن مجرد وبحه ويدي سيادي سقروا ذا هبين كنا وأقول لسي هذا؟ مركا هبين كنا وأقول لسي هذا؟ لكن حالي مين معنا وان هدنا تليفون ويسو دير هدا لي وحيد ما سو نقنع علب مكو كينا تليفون كيسا ما يسو ديري كرتا؟ تاكسي ميت بليز هاي هدا يسو تاكسي قريه هدا وعيا right now اوكي مقعيس جيفري اي صدر مقعيس تليفنكس خيصك هويا امالقة هذا الشيء اندلا المهدي لغاقاتي guriga lagu xiray guriga lagu haysto sida adoontii oo kale nolol aan la ogolayn ilmeedii laga qaatay guriga lagu nool yahay iska ilmeenays sida adoontii oo kale loo haysto halkaas waxa halka Soomaali gabdheedii maantay gudihiina darxiid salac iyo saxariir iyo adeer way soo dirtan qiyaasiya Why is order summer 503-388-152 Mia? My name is Kaz Anale. Who is my son? Hello, son. Hello, son. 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 Okay. One of the CPS workers is here to talk to you. Okay. She needs to get some additional information, okay? Okay. Is it okay if she comes inside? Mm-hmm. Who is that? Our officer already sent a message to our dispatch. Mm-hmm. Since that's way away from our area, it's in northeast Houston. They're going to have to send another unit, okay? So it may be a while. Mm-hmm. Do you know your phone number? Yeah. Let me get it because if I'm no longer here and I hear back from that office, they're, I'll give you a call and let you know, okay? Okay. What is it? 503-388-1520. Police call you. All right. So I'm going to go back out to the car and look up some stuff, and I'll leave you here with the CPS worker, okay? Okay. Thank all you. Right. Thank you. Hello. Hi. You okay? No. You upset, no. Well, Louis, do let the market come to me. I'm the CPS case worker that is assigned the case. Mm-hmm. Okay. And so you're in a rough spot. So you did you hand the baby over to me, or you just took the baby? He took it. And I was breastfeeding. I was on the phone with my friend, and she heard what was going on, and he said. And she said she would want to talk to the police, but the police didn't want to talk to her. To your friend? Mm-hmm. Okay. Let me sit. I'm sitting something down, and I'm going to ask you some questions. Okay. Okay. So I can get a better understanding of what's going on. And you do have an address where I can go to, because I tried to call the number that the law enforcement officer from yesterday provided me. My address? No, the phone number on Dan. Oh. And the person on that phone, I didn't even ask who. I didn't even speak to. They automatically texted me back and said wrong number. It was the Okay. Boris Kiwi, Boris Kiwi, the Ulidiva Ultimate. Like,
dawladdi baa u timid gabadha Boys, come here. CPS caseworker, right? Malah likara. Can you talk to him? Yeah. Hello? Hey, thank you. How are you? All right, how are you doing, sir? I'm doing fine. My name is Abdurrahman Haji. I'm a community leader, religious leader also. I'm based in Ohio, Columbus, now in California. And we would like to help her and stand with this young lady. I was with her dad and family 3 weeks ago. He died in a couple of weeks ago, and this guy get her from her family in Portland, Oregon, and almost he is abusing and treating her like he kidnapped her, made wash praying and enslaving her and put behind in a room in a cage. And she can't contact her family. She doesn't have any family. Now I'm trying to fly from here, from California, San Diego area. Please, I'm thanking you. The great job you're doing as a caseworker. And they should give you promotions because you are protecting the lives of human beings. Especially you are helping the weak people, the voiceless people. Women and children. So, what was your name, please? It's Shawn Wilson, I say, Wilson, you are a brave woman and you are a hero. And thank you for protecting lives and saving lives. And please stand with her and give her protection from this guy who is an abuser. Okay, definitely. Now, you've been knowing her for a long time. Pardon? You've been knowing mom for a long time? Yes, they are great people. She is nice. She was graduated from high school. Her mom is crying right now in Portland, Oregon, because this guy kidnapped her and took her here, isolated area away from her family. As you see, she's very shy, fool, and still, you know, she's, you know, an indoor girl and need your help. And the mom is crying, but is crying now. She contacted me and the family, they are crying. And this guy is threatening them and is telling them, you will die if you speak up. You're in danger. So please save her. Please make protection. Okay, I gotta ask mom some questions right quick.
Yes. So I'm just gonna, I gotta answer questions, get some information, and then I'm gonna have to go out there. Okay, let me talk to her. Let me talk to her. Make sure the child is safe. Okay, let me talk to her, please. ha adeer de ninka kan ilmaha ay ka qaatay maxkamadana ku wada maxaan samaynaa ma order protection ma rabtaa inaad gelisid mise inuu kula noolaadaa rabtaa ma rabi ani ma rabi inaan noolaado ma rabi oo i handad waxa ay dhahay cunuga ka qaada okay waa banaanka iga jooga ku dhe dowladdana u sheeg ha lagu ilaaliyo ilmahaygiina ha la isu celiyo dhe ma badan la u dhahay askarta markas askar oo wuxuu yahay ma fiican wana ma leh waxay dhahayn anaga waxa guriga masaa ku qoran adiga usagaa ku qoran okay sharci darada dalkan ka jirta waxa weeye haddaa adiga asaga ku qorantihiin waxaa lagu leeyahay naag kale guriga hadduu keensado no problem baa lagu leeyahay haddaa ninkii guriga iskula qorantihiin girlfriend ina ku wada nooshihiin lasan hadda maqlayay my boyfriend ba aduna aad lahayd isaguna yani sharciga maraykanka miyaa isku guursateen adeer sharciga maraykanka legally mise waa just friends waa isku qabtaan legally asaga sharci ma laha markii hore sharciga maadu kugu qaatay sharciga maadaa u sameeyey wuu leeyahay maya sharci maleh okay isagoon sharci lahayn yuu haddana ku addoonsanayaa no way ma dhacayso hadduu muslim yahay xalaal yahay walaalkaya weeye waa soo dhoweynaynaa reerka burburin mayno kugu diri mayno aabo fiican baa noqon dhahaynaa laakiin waxay u eg tahay nin daalima tuuga oo shalayna aan muslim dhab ahayn oo isagoon muslim ahayn hoosta kaa soo galay islaam baan ahay beenbeen ah ilmihiina kaa qaatay geedna kugu xiray ma garat may maqlaysaa u sheeg adeer aan ka fogayayso maxaan sharci lahayn oo bilaash sharci ah waaba la tarxiilayaae anagu diintan ku dhowrayna iyo islaamnimada welgayana gurigi kamaana qayb qaadan muslim la burburinayo waa dhexdhexaadinaa muslimka laakiin anuu sharci lahayn yaan kugu cayaaray ilmo kaa dhalay kaa qaatay guri kugu xirta waxaas maaragteen waxaa maaragteen adduunkan ilaahay nimanka maanta jooga waa ay weyn nimanka maanta jooga badankooda adeer u sheeg sharci maraykan ma la dhe ninkaa sharci kuma la dhe maraykan u sheeg adeer he's after green card adeer u sheeg that he's after green card sharci ma la u sheeg
Because he moved from Oregon to California. Oh, so he used to live here. Okay. First he was in, like, what's called, like, he lived in Texas here, then he moved to Oregon, then he went to California. So y'all you married him? Yeah. Okay. Yeah, alien marriage. Other border ku kala bixi karaa u sheeg. Missing child. I'm asking you some basic information. What's your full name? Asha Saeed Abubakar. Asha Saeed? Yeah, Asha Saeed Abubakar. Sure. And what nationality are you? Somali. And what language do you speak? Somali. Kuwa silcaasna baday, kuwa saxriirtaana baday, kuwa dalka nagii soo gubay, kuwa ilaa hadda isdagaalaya. Miss Child. Did you receive any benefits like Social Security? Yeah. How much do you receive? 800. Sometimes it makes it for me. Like, say, I'm going to buy you. Sided boqol baa la siiyaa oo disable ahaan lagu siiyaa asagana ka dhacaa lacagta. Mana shaqeeyo. Guri buu ku helay, lacag buu ku helay, sharci buu ku raadsanayaa. Iyada qof naafa ah weeye lacag baa la siiyaa lacagtiina isaga qaata. Xoog. Ku fuula, ku dila, ku dhaca, ku xirta, ku adoonsata, caruurtana uga qaata. Viri. Gabar disable ah. lacagtii la siiya iyadoo dowladda Maraykanku naaf ahaan ku siiso asagaa cunaya ma shaqeeyo
Hello? Yeah, there. Amran is Hoya Telepu Kujuran. Yeah, there. Amran is Hoya Telepu Kujuran. Hello? Asho. Asho. Adair Kama, I sit here and all of them. Ilahi Nuka Kawinaya. We can communicate a message of Jogan who fully can receive Naya. Islanka then no Kusu of Kumanaya. لا هذا سيفي عن أولادنا الأدير كهدي يا كل الجو هذا واحد لا يشوف تا واحد ناقص سي بي إس تا ما حيقول هذا هاي وح في عم بيكو قريس information في عم بيكو قريس أكتر تاجيني أيه مكاد وح يالي ويديني تاوي الأولي وش هذا تقارن هو أباي هذا المكان قريسة. هلو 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 يا هذا هذا دمي تلفون كذا خد بان كوتشرا دمي واي أنا كسوعي دمي هاي هلا وادر ان ولاليال قد تشد السلعه يا سحريرته قربها انا لله وانا اليه راجعون قادر ها ما كلش شفت هناك تقولي ها هي وض هو انترفيو قود اي اسكر ان هذا بوليس كما يمد هي هاكو ورستن داف خط كان كوتشر هذا اللي جوز وصلنا هذا وحا وروي انه شاب اسكر او ترينين ك ما دا قدري اسكر اسكر قال او يعني اسكرت هذا ما كنت من ها
qaraabo ii imaadeen kuwa kale oo ninka guriga oo jooga oo u diray. Ilmihii baa lagu keenaya? Ma ogi. Waa lagu keenaya, ha sharci male ninka kan, sharci malahan, sharci malahan, ma garad? Adaa Maraykan baa tahay, may maqlaysaa? Hooyana waa tahay. Adaa xaq u leh ilmaha, ma hayn karan inaan sharci lahayn. Ii keena dha ilmahayga, anigu Maraykan baan ahay, ninkan sharci male, ii keena dha ilmahayga. Haye. Ya? Hadaale oo askar aan wacay. dadka ku soo wacaya waxaa tiraahdaa professor warsame telefoonkiisa isiiya ku dha ma garad? Waa professorka jaaliyadda ninka xukuma weeye jaamacaddu macalin ka yahay ma garad? Waa marrixaan uurmidig weeye ma garad? Marka yaysan ciyaal tuuga ku imaanan guriga kugu jabsan ma garad? Marka waxaa tiraahdaa professor warsame iyo jaaliyadda telefoonkeeda isiiya professor warsame telefoonkiisa isiiya dheh asaga iyo jaaliyadduna ha kuusoo gurmadeen ma garatay? ciyaal tuugana ha ka furin guriga ma garad? xero adkayso ma garad? wixii ku soo wacana ka jawaab. waxaad samaysataa GoFundMe soo ma samaysan kartid? ma samaysan kartaa? cash app ma leedahay? cash app cash appkaaga maxaa waaye? sheeg nambarkaaga. cash app mukuu leeyahay? sheeg. maya nambarka lagugu soo diri kara lacagta, dadka waa ku dhegaysanayaan hadda, dad badanaa ku caawinaya. nambarkaaga cash appkaaga sheeg. ku celi 503-388-1020 maxaa ku xiga? hal shan laba eber. hal shan laba eber 15-20 hayaadan oday baan sii noqonaya laftayda. waxa weeyaan waa shan eber 3-3-8-8 hal shan laba eber samaho. weli waa fiicada xusuustaydu maasha allah maasha allah. ya naagti may kaatata naagti aawe waa baxda guriga oo usi cunug ku hayaa la aadi iyadi askariga oo inta imaad marka maxay ku dhahda ayada iyada wax kasta u baahna ay suubine waa kaas kays worker weyn isoo wacay marka waxa usi u tagto ay isoo sheegay haddii oo wax jiro haye maxay ku tirahay cunug waan kuu soo celinaynaa maxay ku dhaheen ma ii sheegin saas waxay wax kasta ee isuubi karta le waxa ee suubina dhahda si cunug ani dii keena lawyer baa lagu qabanaya inshaallah
بوليس كنا وين رادين أيان إلمي إنه سيف تيجي سير نبض قبائل إنه لف قضاي إنه نولي أي إنه حدود دلها رب حي ماشي تشوف وامسين تايل مس تايل أي ساعد لاقب تنمون كوكين ما عنده ساعد لاقب تنمون كين ما إلهي ظالمك وأكادي حتى إذا أخذه مركو قبطه لم يفلته مسي دايه وعقابه وكذلك أبو أخري النبي محمد صلى الله عليه وسلم أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد النبي نوح عليه السلام واتقي دعوة المظلوم قفك الله ققر درنيه مسكينك على الدلمي هبارك يسكتشر إسكيلالي إنه ليس بينه وبينها حجاب سغي إلى دعادي سهباركي سي إلهي اللهم ادحي إلهي واقبري يا قفك مارتي للظلمي يا هباركي سخطروا واي إيش هو قصة بحيسة خصب أنا هوايدي دوحي برت إن دعوذ لا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مركز دمركو أني أو قولك سوق المركز الساسة أخرستا لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين ودعادي وأخرستي النبي الله يونس مركي وكلون كل قي فنادى وحكى الدواقي وإلهي كبري في الظلمات مقديالك the darkness وحكى إلهي كبري مقديال مقديا عروشة كلونك أما النبريقة مقديا بضة مقديا ضرورة مقدقة هبينك انتاس او مقدي ان لو تشيدين عدلاء يو الهي او يارتي فنادا حو اقضي او يارتي يا هكراين انتو الله الهي بوهي او اقضي في الظلمات بو كان واقضي محويري الهي بو كبري سبحانك اني كنت هيا كبرتي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين هيا ذاك كمبرن بيرل يا قفل دعو يا بيرلقو يا توغنيمو يا دل يا دع يا حران يا مارتي وحدرن يا بين يا ديك مسلم اي وحي كبرتي توحيدك لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين اي كبرتي عيال بدن اي برت اي محاكم اذا قلت وحي برت وحي قلت وحي هاي لا اله الا الله انت وحي برت سبحان الله وحكى لنا وحي برت هاي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ما شاء الله والباقيات الصالحات وإلى يري المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير إيه وابتاس سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله
والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله باك خير بدن أدونك وحيا لأودن ولا شيء عاشوي نبي يونس مركي كلون كل قي أو كربوضي دعاس أهو يداك برتي بإلهي كبر النبي محمد وحي رقفك إلهي كبر يا إلهي واك أقبلا فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت إلهي أذيق موية إلهك لو حق لو عابد مجره سبحانك نزهنا أنت عيب ورن يا نقصانات كنزهنا أنت الله أولاد يحاس يعرور يا أب يا هويو يا دمشو يا جيري إلهي ونورها الحي ونورها أن ولقس لمنه إلهي كنزهنا أنت حمان ورن يا نقصان أذيق موية إلهك لو حق لو عابد مجره هذا عيب كنزهنا إني أنا كنت وحانا هاي أو كمذا هاي من الظالمين كو الظلمي قلي أو دمبابي ومع السيادة السميي إلهي محيرو كجوابي فاستجبنا له وان كأقبلني كأجيبنا يونس أو وكي إلهي نبرقي وكي صوته فيه فالتقد الحوت برناك قصته وريحبت مرك إلهي عيري فنجيناه من الغم وكبت بعد أن مرقتي أدقنا إلهي مرقتها كاكوريا كابت بادي مرك إلهي محيري وكذلك السيدي أن أبت بعد أن النبي يونس أو كلونكي وبد بادنا علوش سي وبنانكي وصو دقني ننجي وحان وبد بادنا المؤمنين